maxaynu ka naqaenaa haliyada gamaa u diiday gumaystaha israa'el garabkii milatariya xamaas yaa aasaasay goorma se la aasaasay hubkay isticmaalaan xaggee ayay ka keenaan garabka ugu abooda badan ee la dagaalamaa gumaystaha israa'el waa guutooyin kala duwan oo qeybo kala duwan ka kooban waana kuwo gamaa u diiday gumaystaha israa'il islamarkaasina awoodda ay ku faanayeen jilbaha dhirka u dhigay waxana ciidamadaasi ka kooban yihiin ciidamada cirka guutooyinka lutama kuwa beriga ka dagaalama ciidamo si khaasa u tababarany qaarna fura yaala sidoo kale waxa ay leeyihiin qeybta cayber cecunitiga ama hakars kuwaas oo jabsada xoogta israael waxaa loogu magacdaray e guutooyinkan haliye u dhashay dalka syriya laguna magacaabo ciise diin al qasaam waxaana uu ku baxay gacantii gumaystaha ingiriiska sanadkiisaaq waxaa kooxdan la asaasay markii ugu horeysay sanadkii kun sagaal boqol siddeetan iyo lixdii bilowgii hore waxaa lagu asaasay magaca mujaahidiinta falastiin kun sagaal boqolsideedyo iankilaa kun sagaal boqollabyo sagaashankii waxaa loo bixiyey kooxdan magaci kala duwan laakiin markii lasoo gaadhay kun sagaal boqol koob iyo sagaashanki ayaa waxaa loogu magac daray haliyaga al kasaama guutooyinka khatarta badan ee gamaa u diiday israa'iil dhidibada waxaa u taagay haliyayo kala duwan waxaana ugu magac dheer saalaxudiin shaxaada camaad cuqaal maxamuud maxbuux injineer faysa cuyaash saahid jaariin cadnaan mursi iyo cali caaze guutooyinka al kasaam si dhabaal looma hubo tiradooda balse waxa lagu qiyaasaa ilaa afartan kun oo dagaalyahan cududa ugu badan ee ciidankan ayaa ka howlgalaa marinka kasa kuwo kala duwan ama garab ka mida waxay ka howlgalaan marinka daanta galbeed laakiin kuwa jilbaha dhulka ugu <coughs> dhuftay awooddii israail ku faanaysay waa guutooyina ka howlgala marinka kaza waxaa jira garab kulooy u ka dagaalaamo daanta galbeed laakiin ma badna awoodoodu waxaana awoodooda wiiqay kooxda maamulka falastiin ee xilka haya iyagu haliyadan akasaam muddadii soddon iyo soddex sano ay jireen islamarkaasina ay dagaalamayeen waxa ay sameeyeen horumar aada u ballaadan haliyadan saddex iyo soddonka sano ay dagaalamayeen barbilogii waxay kasoo bilaabeen waraf ama dhagax ay u tuurayaan waraf iyago ay samaysteen haliyada waxaa hogaamiyaa nin lagu magacaabo maxamed dave inkastooo gumaystaha isra-iil isaguu aaminsan yahay in maxamed u dhaawacmay oouu hogaamiyo nin lagu magacaabo marwaan ciisa balse sida xaqiiqda ee dhabta ah waxaa hogaamiye kooxdan maxamed al deyf oo ah shaqhsiga haliyiga ah ee gamaha u diiday jilbahano dhulka ugu dhiftay gumaystaha israa'il kaas oo dunida ka yaabiyey laakiin isagu ma aha kan ugu magacdheer oo waxaa jira rag kale oo ka magacdheer waxaana weeye ninka afhayeenka u ah oo isqariya islamarkaasna afka duubta waxaa lagu magacaaba abu cubayda marar kala duwan ayayna fuliyeen weerar kala duwan oo jibbaha ee dhulka loogu dhuftay israa-el waxaana ugu dambeeyey weerarkii ay qaadeen toddobadii bishan markii la asaasay guutooyinkan waxay, so waxay soo mareen herar aada u kala duwan hubkana waxay kasoo bilaabeen sidaan wurbixinta bilhowgeeda soo sheegnay dhagax laakiinse hadda waxay haystaan qaybaha kala duwan ee hubka ama hubka noocyadiisa waxa ay haystaan dayaaradaha doniska gantaalada ridada dheer da kuwaas oo loogu magac daray haliyo kooxdan soo hogaamiyey garabka midiga xamaas waa ragga gamaa u diiday isralxrmabilnmtdagdamxar sarqmjab kushuba shan iyo toban doollar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah ashubaaaboor nmbrkaxidig al ibarhal afargees